على يبرا أنتمي أدي أبو الحسنتي مصر ما يرى أنا جمعت كي أقول وطبعاً أقول أيها خلص بيهني طبعاً كي أنا أيها بلغرام كسبني في غير الناس أيها مرغبا وحكاً أحكينا الله يقرب يربايين أنا جبرا أنا جوعي هيدنا هلك ما فينا وآن إسبرنا سنكسير عن شغف عن وضغبنا waxaan aragnaa maxamed saciid aad ka maamul maharbeeliyay oo iga horeeyay mar labaad inaan ku noqdo dadka fanaaniinta labaad oo ka imaanay oo marti dhaqtarinta qof walba oo halkan yimid anaga qiimo lagu fadhiya waydiin maharbeeliyay hadii aad barnaamij ku gudo galo raali ahaada waxaan naga xumaaday projectkii maadaama aan rabnay shanay toban dirir video aad ka tarasto waxay qabatay si aad u dhalataan mu baahnaa lahayn maanta ina aan idin khudbeeyo ama waxay ii sheegay isha macalina alfatarasta waa kaartiisa mar walba waxa ka daaran kartaa youtube waa ku waysaa www alfatarasta warkaan hoosuu yida rog.uk waa ka badan kartaa alfatarasta waxay qabo alfatarasta ma aha qabiil ama dad reer ka soo jeeda alfatarasta waxay ka soo jeedaa soomaali oo dhan iyo taaganta anigu waxaan ahay dad shakhsiyaad xilqa waxaan ka dhalukii hooyo waxaan caawinaa caruur dhala dad dhibaataysan dad xaraar haaya intaas anigoo daahir maxamed daahir wuxuu warkiis ku soo qaatay dad bay raaca waxaan tagaa dhulkii hooyo waxaan ka bilaabay marka ugu horeysa waddan aad u jeclahay somaliland oo aad iyo aad looga jecelyay alfatarasta lagana soo dhoweeyo howlaha ugu badan alfatarasta ay ka qabatay xilligii abaaliyiintii aan aba aan 2014 ayaa waxaa dhacday dhibaato aad u badan ayaa ka jirta somaliland waxaan qaabanay howlo badan waxaan tagnay gobollo badan gobolka gibiley waxaan tagnay ceelka loogu weyn wuxuu loogu qoranya magaalo wuxuu qodaya magaalada bor halkaas waxaan kula kulmay waxaan rabaa arka inaan dhegaysataan meelo badan baa ka sheegay aabba aniga taabuudo kala xilliga abaaraya ay ka dhinteen marwada uu jeclaa iyo caruurtiis ay ugu dhinteen xilli baahiya ka jirto iyo abaara baa ninkaas waa nin daalido kale u ahay ere aad iyo xanuunyada markaan weydiiyey brogaraamka dhacbay udhaa halkan baa kuwaasi caruurtaydii laba caruur iyo xaaskii malowdi adeeda ugu jeclahay ani shaksi muwaadina muslimayaan ahay waaliilmay ninkaas wuxuu igu yiri ere aan marnayna walaal waxaa la ilmeynaysaa yacnii in uu ilaahay ku xiran yahay yaa kuwa adaynaysa alfatarasa marka waxaan la kulmaa aniga itim keena dad aad dhibaatada qofka markaa hortegtay bay ka duwantaa waxaa idin daarleen caway qofka markaa hoj fadhiisatay ayaa ogaanaysaa muqdisho ayaa maankaa xilli maankii soonka ka dhiibaynay dad gaaray shaqoqdan raashin siinay xilligii hore soomaaliya hore soomaaliya gadaalka yimaadeen raashinkii ayaan ka go-ay walaa waxaan xasuustaa hooyadaas waxay la oysay wixii i weydiisay laba dollar caruurteedii afar ugu samaysay ayay la oysay dhulka ayay fadhiisay aniga marka aad iyo aad ayaan ugu murgooday waaxaabaynan siiyo hedaas waa la ilmeeyey waan wada hotelkii aan deginaa ayaan geeyey wixii alfatarasta awoodeena ayaa u qaban marka baahida ka jirta dhulkii hooyo bay badan tahay bay dhamaan tagnay waxaan aragnaa gabdho aad u qurqurxoon oo aniga gabdhaha mele kole ah ama halka ku suuran iyo bac meel biil loogu shubaayo oo ka cabay how you feel qofkas hooye ama gabar sika u qurxoon in ay bac barkad biyo loogu shubo ama boyl biyaa loogu soo bixiyay boqol doolar la dhaho bal halka biyaa loogu shubo youtube waxaa arkaa afar iyo labaatan sa ay ku jiraan qofka dambiil kale wuu dareemayaa ceel weyn ayaan ka qoodna baydabo sika ayaan loogu soo dhaweeyey dhibaatada marka hooyada dareemi karta aabbaha mar walba wuu yara way naga horeeyaan hooyooyinka markii ayagaa wax dhala ayagaa dareemi kara caruurtaan aad u qurxoon dhulkii bay dhibaato ayaa ku haysa ilaahay ka sakow annaga ayaa loo baahan yahay in aan caawin isa simbal boqolkii doolar aydi weydiisanay oo aydinkaga soo dhoofnay yuk aydin kugu limin halkan iyaa idinka rabnaa boqolkaas doolar badan ayay qabataa caruur kontra caruur sanadkiiba intaan usoo fiirnay youtubeka caawa baalkaa naga halaabay ayaba inalaaga waxa lagu keenay gobolada laga keenay dhaktarka ayaa dhignay maalintii waa la qabay laba maalin kabacdi daawada ugu soo laabteen caruurtaas maanta waxaan tusinaynaa iyagoo qur-aan akrinaya ama barona cayaara only boqol dollar iyo waxay yidnaaya boqolkiiba dollar marka qiimahaas ay leedahay haddii aad tihiin dad maakino
جعل ونادي لكن وتدعي يعني على صور مرتين نقص شخص من مركز نوض على فترست صور معلن ما وضعه قبل يقول رأي بتاعت هوا ما صدعت لا إلا أنا وعنت هي مقال له ديس عبوه على كل ماي لحرور له لبض أبوي إكوات قبل له إكوات في ركن كجلو نجار مواقعه ما سلسلة أيام وهي لبض أبان وقوه هسكت أبان سأكرد كدار له هذا ونقولي أنا والدوي وحوي ده هاي حتى فيديو كجرا يوتيوب بليز داو وحوي ده هاي إنا استلاء يا إيش إكس والدوي ده آخر الدنيا وده هي كي ما دام سمع هاي وأنا أقصد إلك أو صوم مع أباس يا عروس سيدي كي هاي ما أنت بيسس بأوفرنا كل ما ده يا أصلا مين بعد لولي هاي بيسس ما هو عروسنا مع واحد من المال ده كديم الخبر ده جاي يا كجرا مرة أنا يوشون يتكلم عم بروح تدير أيام أركينا يديم كتبي وعكر المسؤول يستعجل شان أنت ما كاس من الرأي يا واحد وربو فسيرس ألف ترست واحد أي تحي يين أي تحي تكسو الجيل ره يا قابل عم بمعمل قابل ألف ترست هو شخص ده أتاعي أتاعم إني رئيس رومالي عاونا أنا أتذكر ملي في شين كيلو ومحمد روشاري وحنا هاي حدود ملي ملو بيان تنا قبلت يوادك كسماعي وبيندابو بروت رعيان كخدني لكن ما فينا حقني ذكرت الماء وحقي عن إن أبو قتال خلك أنا لا لا معي عم بوقع الدولار وحلو بخبط شرفت إلى هي هرس ومالي كفر يطنط خلك أنا إذا كتسليه لكن استيل ملغاتي يوتيوب كياني عن جرامة أفترض سكنة كوكورتان بليز كم من كوكورتان نمبر أنا اللي نقتست أنا وعسرو قاني ضد وعندنا نهاية وبرجولة إن أودك يعاونه في شيء كنا وعيسو ما يلقى قارب أنا يتيم كنا وعدد وحبرته تفشقيسة قربان وحن جونا منذ قارب سلطان صنع وحافل قارب شعاتي بروحانا حرنا إن ما نلو يديد وعيسو ما لي وعرب لمانيس أبي فينا أنا أبانا ودريني نحنك أربان ليا أفل بعرو ليا أفكا عبر ليا إلهي أسأل emrada wasoo ficil ka soo maalida hadan kiibil la hammoga tawani la maamul lokiib barakees naay waxa sadaqada hadinta wanaaga ilaahay iyo sharafta ilaahay iyo carurta sheekh baanta suuway heli sanad tokbay wuxuu ooy wuxuu ku hadlay asuud oo soo qaatay laga hadlay carurta yani macnaheedu waxa soo qaatay waa hadfii muhiim ah macnaha amaanada wuxuu leeyahay carurta amaan ay ku yihiin hooyo walba iyo aabo walba ما أنا لك أتعاف أما بعض وبرع أربعة مغيرة اسمه إيسي عروتة والله هوي وأمان ما أنا لك أديني لك وواحد عروس أنا واحد قامني لعك أمان النبلة هذا وقت لعك إذا كان تخلنا من الأمان النبلة هاي هرت مركو إلى الوقت اللي بنتعي اسمه إيسي لبعتك الدورة كخالنا وأمان النبلة عشان هنا ويطلع ويلوقع عروسها أنا لما كان طبعا كنا قلنا شو كريم وأجيب أمانة من كذا إن يتحي وحروس لكن وحقوب برأني إن أنا خايف أستجسينه أو وحبا أنا لجتر أدام أنا تشكسته قربها كلها أنا لو أتكاس خايف الجعنت أنا جاي جعنت إذا كخالة وحمر غاتي ذينة إن أنا دعوتا يوتيوب أنا جا خايف دي شخصي اللي بتحس أنا جا لكل ما قبل كنت كسر جيلو وكمان جلالهم بليز أرفع تلاستو خلين كنقو درير زود حسب هيلينا تطير باكو تمارين تطير يار بار مار وربا وحقار ربا وما سنتين جوديك سوء قلسين قبرنا قالا يا كتمارين ما عدنا يدين خطبين قفوا البوكة درسين يعني بطلوه هي كترت اوكي ما حاق او كتالي ما حاق عاوني كتا عرفة ترسل قبيل مراح وعنا اسكوذل وعورك كيرية صوالي وكمدود عنا فشين كان لينها اما تابت كيدة اويا عرفة ترسل وحنا عرفتان إسرائيل إسرائيل الرليل أوضل الله أروا رليس وطبعاً شخصي هي إيكب بالعربتين باكستامين وطيب الجراح محلو الدين أنا وكشرف بدل أصور ماريه كقولك بدل إن أصر ميسر نقول أنك علينا أخي أصور ماريه هو دين محلو الدين ويكبتلو واسمي كرنا واسمي كرنا كتبتلو بس أي كانت إن تأصور مليون أي واروريا وإسلام كي يطاروريا لكن وطرق فوق باكستانينا أي فرد كتبه ودكتور ده لبعض ما خلفت باكستان نيو اللي هو وطن أبو فرد هذا ردك اللي توا عندنا تذكر له بعينا إن عمّا عسك بصنه خوير أسوحه قبلنا
ubarka ay qabiilka ka fogaan waana seen caawin kana laba tagaa doonaya u baahanahay aniga waxaan nahay iyo tiim keena kana galaasayo horta waxay weheliyeen maxamed siciid asxaab faadume naaji iyo faiis oo mar walba nala taagan nala safra ka soo kaga shaqaabay ahaayaan tigidkeeda soo goosta jecel inay aruuriyaan labaatankaas si hooyo soomaaliya u gaaro maxaa loo waayo min artis aroin online way ku jiraan inaad ka buuqato alkutala sanadka maxay qabataa maxay labaatan kaaga kani yaa lagu qabto ma reer baa loo geeyo ma qole hebel baa askar aniga ka soo rago markaad ka soo degata aniga gudoomiya ay la soo xiri kartaa shaksi walbo faaruq maxay ka qortay waa idin soo wici doonaa taxi message an email maxamed siciid ay soo diri doono waan xiriirina waan jeclaanay boqolka doona waxaan rabaa ka inaan igu mahadceliyo ambasatorada madashiir xaliim ciiso inaan dhaho waa mahadsantaas iyo wanaagii iyo sharaftaada shaksi waxaan aad ugii fiican walaalkeena ilaa gaarsiiyo goobdoon asagane holkan sharafta leh iyo community isku xiran tahay aniga ayaa sidaqaysanaya wixii awooddeeda ayaan ka qayb qaadanayaa alfatrast waa soo shaqayseen ma aha aniga lacag la weydiisa all of us sometimes adduunyada waxaa noqonay dadka ugu dhibaato badan ama baahiadintan ama qaarax ama wax walba still calankii iyo qabiilkii iyo buuqu ka taageer noqo shaksi ilaahay ka baqa adduunya keer kale badan maalinba xabaada lagu geynayaa maalintaas ayaa lagu weydiinayaa adiga waxaa taadi qabiilkeyga aniga waa idinka ani qabiil buu dhahay qabiil isoo korsanin hooya aba isoo kariyan dadka maanta aan ku bahtirsanaya mila qabiil ilaah waa alka tarasti iyo idinko kale caruur sidaan oo kale ayay farxadgelisaa caruur baad leedahay endaqadii waa lagu weydiin sida adiga waa wax wa idinkaa nasiib loo halkaan kugu nimid yaa waxna ka qaaday wallaahi nasiib haddii qabka uu leeyahay xaafadiisa loogu yimaado lacagta dagaal laga qaada nabiga cala slam wuxuu dhahay qofkii qof ku gargaara ilaah baa asasamadu gargaaray marka profet nabiga cala slam slam sa marka idinkaa nasiib loo oo jiin dheer aa idin soo marnay si aan waxna kaga qaada right marka waa jeclaada inaan nala wadaagtaa waa naasantiin qaab walba diinla raali ahaada maxamed siciid dadka cusaadii aan dad ka tegay naga raali ahaadaan haddaa ninkaa walaalkay dhaktarka wuxuu idahay maxamed ayaa qorsay maadaama gudoomiya tahay magacaagada meesha ku baasay aniga mubaa waxaan ku dhahay alfatarasta adiga iskale aniga iskale waa shaqa noo wada taala maaha shaksi adiga in halka laygu amaalo u soo istaago manin waxaan nahay shaksi hore soomaaliyeed inay waxu qabta qaba taabilkiin waa intaa waa maasantiin reer fiisadaamada midin kala qaadayo dadka meelaa naugu yimi insha allahu tacaala waxaan jecelnaa nagsiyeer siduu ugu sheegay maxamed halkan ayaan ku salaa waxaan rabnaa dad badan martigeliyey oon halkan laga sheegi karin oo aad iyo aad noo soo geyey waa maasantiin sharafta aada mataseen anaga halkan ayay noogu taallaa qalbadeenna ayaa maarata madaxanateen waa mahadsantihiin waa ogsoonnahay annaga howl aan qabalay ayaa noo fudeyseen iyo hotel aan degi lahayn ama restaurantaa wax ka cun lahayn maadaama aad wanaagsantihiin waxaan leenahay ilaahay ana xafido assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu hal min arama rogramka hoos waxaa ka dambaysay
inuu halka yimaado suwida switzerland waxaa rabaa walaasha maandeeq fanaanada weyne hortoodasi qaafka hal eray ayay jirtay way soo qabsatay meel aada u tiro badanaa jir ugu yaraan 400 ama 500 qof oo ku dhowey maandeeq halkaasoo kale yimaada eray aada ku leedahay wardaahir miyaan anaa si qadana u kacay waay anaga noogu imaan laadaa markii qabka shaqsiga dambiyadka wanaagsan ilaahay xafido walaashan iyadu duceeya la-aantii meesha ma imaanin annaga qabka waxaa fiican ula qabaa walaahooyo dambiyada wa way soo qabatay wixiitii maanagina annaga mayaanu annaga sidaqadeena u kacay dad wanaagsan ayaa jooga waa idinka alxamdulilah waa mahadsantihii maandeeq waxaan ku leeyahay adigii wadanka ilaah ku xafido sharaf ayaa leedahay anaga waa nagu custaaa tarastadaanahay balse waddankaaga aantaa ma imaanay thank you so much waa mahadsantihii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada u mahadsan yahay gudoomiye daahir cali kurmiye gudoomiyaha ururka alfa gudoomiyaha ururka samafalka soomaaliyeed ee alfa trans sacabku xagee Yeah.